Bismillaahirrahmaaniraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaato. Kulanti wacan oo wanaagsan idilaantii daawadayaal meel kastoo aad naga daawanaysaa. Waa amintaan idiin soo dayn jirnay war waxaan idiinga haynay deegaanada ay Soomaalidu degto iyo guud ahaan caalamka. Warku waxa uu idiinga imanayaa TV-ga Star studiyihiisa uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warka waxaa idila socodsiinaysaa anigoo Layla Aadan Faaraxa. Qodobadan idin hayno kuwooda u door karroona waxaa ka mid ah: xisbiga UCID oo magacaabay guddida qabanqaabada shirka golaha dhexe oo ka dhici doona magaalada Burco; guddoomiyaha Banka Dhexe ee Soomaaliland oo daah furay kulan muhiim u ah xawaaladaha dalka; wasiirka wasaaradda horumarinta jidadka Soomaalila oo kormeeray waddo isku xidhi doonta magaalada Borama iyo waddanka Jabuuti; dowladda Soomaaliya oo ka hadashay qarax ka dhacay waddada KM4 ee magaalada Muqdisho; nin sheegay muddo aad u dheer inuu si qarsoodi ah ku kala waday ganacsigiisa oo ah barnaamijyada lidka ku ah kombiyuutarada ee loo yaqaano antiviruska. Intaasi waxay ka mid yihiin qodobadan idin hayno kuwooda u door karro daawadayaal. Iminkiyo haatanna qodobadaasi iyo kuwo kaloo faahfaahsan intaydan daawan qodobada faahfaahintooda qadar yaroo xayeysiisa.